war lagu daabacay bogga maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in maanta maxkamaddu ay xukun ku riday 4 ka tirsanaa dagaalamayaasha al-shabaab maxamed abdullahi maxamed addo oo ahaa eedeysanaha koowaad ayaa ciidamada amniga soo qabteen 22kii bishii 4aad ee sanadkan iyadoo xilligaas lala xiriirinayo al-shabaab waxaana ciidamada amniga oo hayay xogta eedeysanaha ay xilligaas kadib ku wareejiyeen hay'adaha baarista waxaana uu eedeysanaha fudeeyay baalayiri in gacanta dowladda ay soo galaan eedeysanayaasha kale ah waris maxamed cumar xasan cali maxamuud iyo aadan muuse cadaawe hay'adaha baarista ayaa intaa kadib u soo gudbiyay xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida waxaana ay xafiiska xiraalinta weydiisteen maxkamadda in loo gudbiyo eedeysanayaashaasi xabsiga dhexe si ay u soo dhameystaan cadeymaha eedeysanayaasha loo soo gudbiyay xafiiska xiraalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa intaa kadib sii gudagalay baarista eedaha loo haysto eedeysanayaasha waxaana eedeysanaha koowaad maxamed cabdullaahi maxamed cadu lagu soo eedeeyay in uu ka tirsanaa al-shabaab waxaana uu qirtay in uu ku biiray al-shabaab sanadkii 2015kii waxa ay sidoo kale xafiiska soo cadeeyeen in maxamed cabdullaahi maxamed cadu uu ka mid ahaa kunkii dhalinyaro oo shaqaalaha maamulka gobolka banaadir kaga soo biiray degmada Holwadaag xilligaas oo uu u gudbin jiray liiska magacyada ganacsatada ee bixiya adeegyada dawladdu ku leedahay waxay sidoo kale baaristooda ku ogaadeen in uu al-shabaab u soo qabtay howlaha jabhadeynta iyo wardoonka oo uu isagoo ku qiray qaraalkiisa waris maxamed cumar ayaa ina loo haystaa baalyiri in ay ahayd geedhayaha hubka al-shabaab sida bambooyinka gacmaha laga tuuro waxay sidoo kale ay caddeysay in al-shabaab ay ku biirtay sanadkii 2011kii oo hubka gaar ahaan bambooyinka ay isaga gudbin jirtay ceelasha biyaha iyo magaalada muqdisho xasan cali maxamuud iyo aadan muuse cadaawe ayaa ina loo haystaa ka mid ahaanshaha al-shabaab sidoo kale waxaana loo haystaa baalyiri inay usoo dagaalameen al-shabaab sidaas darteed ayay garsoorayaasha go'aan ku gaareen in eedeysanayaasha ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo ogay waxa ayna ku kala xukuntay maxkamadda maxamed cabdullaahi maxamed cadu 15 sano oo xabsi ciidan ah waris maxamed cumar 6 sano oo xabsi ciidan ah halka xasan cali maxamuud iyo aadan muuse cadaawe ayaa ku wada xukuntay min 1 sano oo xabsi ciidan ah sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada ka qayb galay dacwada gaashaan la dhexay xasan cabdiraxmaan aadan waabiyo eedeysanayaasha ayaa haysta fursad kale oo ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qancin xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Saleeman Xaaji Axmed Raagi TV-ga Iraadi Hadalsan Muqdisho.